Cumar ibnu Saciid oo loo yaqaanay Cumar bin Saciid waxa uu ku dhashay Futa Toro oo ahay West Africa haddana loo yaqaan Senegal. Sanadku markuu ahaa 1770 wuxuu ahaa qof Islaam ah oo diinta Islaamka si wacan u yaqaan oo weliba qoraaya oo farta Carabigana wax ku qoraa. Mar ay taariikhdu markay ahayd qarnigii 18aad ayaa Cumar la soo qaashay oo xoog lagaga keenay Futa Toro and West African Kingdoms qarnigii 18aad. Futa Toro oo maanta loo yaqaan Senegal, Maraykan baana la keenay si loo adoonsado, waxaana laga soo dhex saaray ahelkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii uu af yaqaanay, waxaana la keenay meel aanu cidna ka garanaynin oo ahayd meel la isku adoonsado, muslim ahaan iyo madow ahaan aan u roonayn, isagoo weliba ka soo jeeda deegaan boqortooyo ahaa wakhtigaas kana soo jeeday Futa Toro and West African Kingdoms qarnigii 17. Cumar wuxuu caan ku ahaa taariikh nololeedkiisa isaguu u gacantiis ku qoray xuruufta Carabiga oo dadka agtiisa ka dhow aanay garanayn macnaha xuruuftaas. Sanadku markuu ahaa 1830, taas oo ah mid ka mid ah dukumentiyada taariikh nololeedkiisa laga hayo. Qoraallo oo uu kaga hadlayay cidda u yahay, halku ka soo jeedo iyo waxa uu aaminsanaa hadday tahay mid diimeed iyo mid dhaqanba. Aragtida qofka ee waayo aragnimada Afrikaanka adoonsiga ee Ameerika. Taariikh nololeedkiisa ayaa siinaya aragti ku saabsan noloshiisa Afrika, qabashadiisa iyo waayo aragnimadiisa adoonsiga ee magaalada Charleston ee gobolka Koonfur Carolina. Cumar ibnu Saciid waxa uu ahaa nin aqoon sare leh, af Carabiga si fiican u yaqaan, si qoto dheerna u yaqaan culumta Islaamka ka hor inta aan la qaban. Taariikh nololeedkiisa kuma koobna oo kaliya in uu ka sheekeeyo taariikh nololeedkiisa, balse waxaa ku jira aayado Quraanka Kariimka oo ka turjumaya caqiidadiisa, taas oo uu ku guulaystay in uu ilaashado inkasta oo xaaladihii adkaa ee uu adoonsaday. Taariikh nololeedkii Cumar ibnu Saciid waa mid muhiim ah dhowr sababood dartood. Waxay caqabad ku tahay fikradaha ka jira adoonsiga Afrikaanka ah ee Ameerika inay yihiin kuwo aan aqoon iyo ilbaxnimo lahayn. Waxa kale oo ay bixisaa xisaab naadir ah oo qiimo leh oo ku saabsan waayo aragnimada adoonta transatlantic marka loo eego aragtida adoonsiga, iyada oo muujinaysa asalka dhaqanka iyo diinta ee muslimiinta Afrikaanka ah ee qayb ka ah ganacsiga adoonta. Qoraal gacmeedkiisa waxaa lagu keydiyey maktabadda ururinta gaarka ah ee Wilson ee Jaamacadda North Carolina ee Chapel Hill, North Carolina ee Chapel Hill. Cumar ibn Saciid noloshiisii iyo qoraaladiisii waxay noqdeen mowduucyo ay xiiseeyaan culimmadii wax ka baranaysay taariikhda Afrikaanka Maraykanka, taariikhda Islaamka ee Ameerika, iyo ka ganacsiga adoonsiga badgooshka ahaa ee transatlantic. Barnaamijka Ogaal waa naga intaas. Waa anigoo ah Ubax Ina Suldaan iyo soo saare Maxamed Shooki. Waxaan idinkaga tegaynaa ismaqal dambe oo xiiso leh. Fi amaanillah.